dadka qamista caawana waxaynu ku soo qaadanaynaa muranka ku saleysan qaadista imtixaan bixinta waa imtixaanaadka iyo bixinta shahaadooyinka iyo manhajka waxbarashada ee ka dhaxalaysan dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland hadaba yaa xaq u leh arrimahan dadka waxa caawa igala qayb galaya Cali Haaji Warsame oo horey Puntland uga soo noqday wasiirka waxbarashada qadka Skype-ka ayuu ku jiraa iyo sidoo kale waxa igala qayb galaya Cabdixakiin Cali Casir oo muddo ka soo shaqeynaya arrimaha waxbarashada Soomaaliya aan ku bilaawdo marka hore Cali iyo Cabdixakiin soo dhawaada Cali ayaan ku bilaabanaa Cali Hyderabad ayuu joogaa inkastoo waqtigan uu kala duwan yahay waan uga mahadcelinaynaa Cali Cali dastuurka Soomaaliya waad ogtahay siyaasiyadeed muddo ku soo dhex jirtay marka arrin taas sharciyan yaa xaq u leh saysa tahay arrintaas walaal aad iyo aad baa u mahadsan tahay waa salaamaya adiga iyo Cabdinaasir iyo dhammaan dhegeystayaasha arrintan runtii aad bay ii dhibaysaa markaan maqno kelibadda muranka waxay ahayd maantay in wax walba laga wada hadli karo tacliintu siyaasadda waa ay ka sarraysaa arrintani anigu waxaan qabaa inay arrin dastuuriya tahay inay tahay arrin heshiisyo iyo arrin taariikhi ah qodobada aasaaska u ah waa qodobada aad loo yaqaano oo 54 dastuurka ah oo maamul goboleedka xaq u siinaya marka laga reebo afar arrimood oo amniga difaaca arrimaha dibadda lacagta iyo jinsiyadaha in intooda kale laga wada hadlayo macnaheeduna uu yahay inay maamuladu hayn doonaan qodobka 120aad oo caddaynaya arrimaha fulinta iyo waxa la midka inay maamul goboleedyada dastuurkooda asal u yahay iyo heshiisyadii faraha badnaa ee la galay uu ugu dambeeyey midkii 2017 oo aan gadaalka tafaasiishiisa ka sheegi doono laakiin caddaynayay inay Puntland imtixaanka qaadayso dowladda federaalka natiijada u soo gudbinayso dowladda federaalka ay Puntland ku taageerayso sida Soomaaliland iyo Puntland iyo waliba daladu imtixaanka u qaadaana loo qaadi doono waa tahay Cali wali dowladdu waxay sheegtay in ay goobjoog ka ahaanayso marka Puntland sida gobolada maamul goboleedada kale dowladdu goobjoog uga noqonayso marka iyada maxaa u gaar ah ay u diidantahay goobjoognimada walaal arrintaas anigu meel ay ku diida Puntland ma ogi waxaa laga rabaa Puntland inay ogolaato inay dowladda federaalka ay garab istaagto waxaa laga rabaa inay natiijada imtixaanka usoo gudbiso sida heshiisku ahaa laakiin waxaa iyadana loo ogol yahay imtixaanka inay maamusho keligeedna ma aha Soomaaliland baa maamusho shahaada la siiyaa Puntland baa shahaada la siiyaa 2016 dowladda federaalku bilowday imtixaanka mataqaanaa guud hal sano ama laba sano ay maraysaa Puntland 2003 bay bilowday 17 sano ayay maraysaa taqriiban Soomaaliland bay u dhowdahay wax isdiidi kara ma aha in imtixaankii Puntland maamusho natiijada loo soo gudbiyo shahaadada xataa dowladda dhexe bixiso imtixaanka ay muraaqibiin u dirto weliba ay ka soo faa'iidaystaan maalinta la gaaro waqtiga munaasabka ahaa ee wax laysu keeni karana in wax laysu keeno laakiin in la dumiyo wixii jiray bay ka dhigantaa in la yidhaahdo ama my way or the highway waa mahadsan tahay Cali waa kugu soo laabanaya Cabdixakiin maxay kula tahay adiga arrintan horta waa mahadsan tahay saaxiib iyo saaxiib Cali wasiir Cali waa labadiina waa idin mahadcelinaya iyo fursadan arrinta dastuurka ku saabsan waxbarashada mar walba ay Puntland ku soo celiso runtii waa arrin u baahan in si taxaddar ah loo fiiriyo Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka haddii Jubaland Hirshabeelle Galmudug dhammaantood iyo Southwest dhammaantood ay ka qayb galayaan waxbarashadii iyo imtixaanaadka ay ka qayb galayaan ani ma u jeedo sabab ay Puntland si gooni ah ay ugu diido waa run wax badan ayay Puntland maamul ahaan iyo mataqaana daladuhu dhammaantood ay ka soo shaqeynayaan waxbarashada waana mudan yihiin in lagu amaano hawsha ay qabteen runtiina waa wax mataqaana arday badani ay ka soo faa'iideen laakiin maalinba meel ayaa la joogaa dowladda Puntland iyo walaalkay oo aaminsanahay maanta inuu magaca dowladda ku hadlayn laakiin uu yahay nin aqoonyahan runtii waxaa u baahan yihiin qodobadan dastuurka ee muranka badan dhaliya ee maamul goboleed waxyaabo badan la isugu haysto waa waxa sababta dib loogu fiirinayo maxaa la yiraahdaa dastuurka dib loogu fiirinayo heshiiska uu sheegayo Cali haddii heshiiskaas Puntland loo aqbalo ha fahmo waxaa loo aqbali doonaa Galmudug waxaa loo aqbali doonaa Jubaland waxaa loo aqbali doonaa cid kastoo kale taa loo aqbali doonaa dalku wuxuu u baahan yahay waxbarasho midaysan oo ilmaheenna siisa fursad ay dhammaantood si wada jira ay u galaan manhaj iyo itxaamo ay si siman ugu tartamaan marka maadaama Puntland muddo dhisnayd systemkii waxbarashada samaysan yahay maxaa ku jaban inay iyaga imtixaankooda maamushaan dowladda iyada maxaa halkaas ay ka raadinaysaa horta dowladda siday wasiirku uu sheegay cid allaale cid
كهر إما متخانة أما ديدن أما سيدا أو على ودي جاي أه ماي واي أو هاي واي أه أنا هو ما مغلين دولة واحد ربطها إن يفضو دايسو وحبرشو مدايسن أو امتحان كيدن أو مدايسن يعني يا أخي خنت على سوشيال ماشان وحلاقة هلا واحد تاه هرم مريت وحبرشة دلك إيه مدين توحبرشة دلك هلا هدي شلي بنتلان جوني وسمي جرتي warmaanta dalkii ma joogo meeshii shalay wuxuu u baahan yahay marka si wada jira looga shaqeeyo arintaas loona midoobay Puntland qayb ka noqoto aan Cali aan soo laabanay Cali bal adiga ka war raayigaaga maxaa ka qabtaa arintaas walaalow anigu waxaan ahay dadkii wax ku bartay dawladdi waa rabaa nidaam waxbarasho oo bidaysan waa rabaa imtixaan laga fakaray waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dooda ah galmudug iyo Hirshabeela gale maxay Puntland u gali weeyday maxay Soomaaliland u gali weeyday lama oran imtixaanka in la qaado wuxuu u baahan yahay manhaj mideysan wuxuu u baahan yahay manhajka in la isku waafaqo wuxuu u baahan yahay imtixaanka in la ilaalin karo wuxuu u baahan yahay in imtixaanka meel kasta laga qaadi karo wax yar isugu ayadoo aad og tahay in maanta koonfur inteedii badnayd wali shabaab haysto oo dawladda federaalka shalay ilaahay imtixaanka waa baxay war in la wada hadlo oo si degan waqti munaasaba lala sugo oo imtixaanka la diyaariyo oo siyaasadda la wadaago oo manhajka la dhameystiro waxa dadajinaya walaal dawladda federaalka oo rabta waddanka oo dhan inay gacanta ugu dhigtahay maxay tahay waxa aniga ila tahay heshiiska in la ixtiraamo waa run dastuurka qodobada cadeynaya wax walba ma cadeynayaan laakiin waxay sheegayaan wada hadal iyo isfaham iyo isu imaatin ma aha mar alla markii la soo qaado war waxba lagu heshiiyay ama in la yiraahdo Puntland iyo federaalko laba nin wada joogan baa wada hadlay waxaan rabnaa walaalow arinta waxbarashada in la isu soo dhawaado in laga wada hadlo in mid ku taaga laga daayo labadii wasiir Cabdiraxmaan iyo Abshir waxbay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen oo cadaa oo ahaa in laga wada shaqeeyo imtixaanka midaysan halka in laga wado maxaa dagaalka iyo fuuqa iyo qacda iyo haddaan aniga yeelin xaq keenay waa tahay Cali hal arin Cali waxaan rabaa inaan xusuusiyo doodan waxbarashadan iyo imtixaamaadkan wixii soo bilaabatay muddo fog sida aad og tahayna Puntland sanadkii hore to sanadkii kasii horeeyay intaba waa la weydiinay inay ka qayb gasho waxbarashada imtixaankaas guud inay ka qayb gasho ma aha arin fudeed iyo lagu galay ani sidaan aaminsanahay xilligay bilaabaneysay anigu waxaan ka shaqeynayay gobolka Banaadir agaasimana ka aha runtiina waa ogahay daladaha iyo mataqaana shirkadihii maamuli jiray waxbarashada dalka dibkii lagala kulmay oo waqtigaas iyo waxyaabaha sababtay intaba waa la socda waa aaminsanahay waana kula aaminsanahay inaysan sheekadu naqanin mid siyaasadeed laakiin anigu ma arko anigu ma arko arrin siyaasadeed inay tahay maxaa yeelay Cali sidoo u dhigaayo ani ila ma muuqato sidaas waxa ila muuqata waxbarasho la leeyahay war aan ogaano ilmaheena waxa loo dhigay maalin dhaweeyto markii doodu bilaabatay dad aan arkaynay ku jiray mataqaana social media oo dhahay manaahijta aan ka dhigano Puntland waa manaahijyo kala duwan maalin duwan laga keenay oo aan la garanaynin meesha ka waxa muhiimka waxay tahay oo ay wasaaradu ka shaqeynayso loona baahan yahay maamul goboleedyada dhan inay qayb ka noqdaan waxa waaye sidii loo miday lahaa si wada jira loogu miday lahaa laakiin aan si cadeeyo hal arinaan rabaa inaan meesha ku istaago waa soo koba wasaaradda waxbarashada waa federaal ciddiidan ma laha waxaa jira nuqdooyin dalka dhan inuu ka midaysnaado xaggiisa waxbarashada la rabo nuqdooyinkaas wuxuu soo gelayaa imtixaanku iyo manaahijta iyo siyaasadda ay kulli soo wada gelayaan laakiin waa maasantahay hadda kan ku soo noqonaya Cali waad maqashay Cabdi Xakiim wuxuu yiri aan Cali hadda ay maqlayso sax waad wadi kartaa maqlayaa walaal aad baan ku maqlayaa aniga waxay la tahay walaal Cabdi Xakiim wali wuxuu ka hadlayaa ma fahamsanin ma naqaano manhaj la yaqaan maaha Puntland iyo federaalku waa wada hadli jireen manaahijta waa la yaqaanaa heshiisyaa la wada galay heshiiska ugu dambeeya ka mid ahaa imtixaanku wax sahlan maaha anigu waxbarashada ka soo shaqeeyay sanad iyo bar wasiir baan ahaa waxaan ogahay dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay imtixaankii aan ka qaadayay min caluula ilaa iyo baran ilaa iyo mataqaana gaalkacayo ilaa iyo galdegob ilaa iyo intaas marka u dhaxaysa gurtaan ka soo maray baan ahay maxaa ku diidaysaa in imtixaanka national noqdo maadaama aad aqoontaas u leedahay oo ka soo shaqaysay tan kalena iskuulada inta badan waxay u badan yihiin kuwa private oo dad gaar ay wada leeyihiin walaalow horta Puntland ma badna iskuulada private iskuulada Puntland waxay u badan yihiin iskuulada dawladdu gacanta ku hayso iskuuladii dawladdii Soomaaliya oo dhanda Puntland dawladda gacanta ku haysa ma diidana anigu ma diidana mustaqbalka
لكن وحن قبى سيد اللوجه الشيء سيد اللوجه الشيء مركب مع حلا حل حلك وحوي ولا الله بشيء أما سيد أول يكون سعتي إن لو دايو وده هذا الدجن والسياسي هين وعندنا لوجو ماجين إن لجأ على أرنتاس أنت كهر رئيسنا للداية سيد إتهاي شهادة سيد سومال نادي اللوسيو بنتلا اللوسيو هرشبل اللوسيو امتحان كمركي لجارو إن شبل لجارسيو هرشبل لجارسيو إن لو وده هذا بنتلا لجا وده شقيو سيد اللوجو هيشي أنا دولة فدرال كي كنقطة كرميرا وما ليس عدد اللوسو دره أنا وحن قبى أرنتاس وما بحنا الدجال وما صنت علي وما صنت وما صنت علي حلكم حوية رشوكوا وقتي أنا قد ما ناي حلكم حوية هاي dowladda federaalka ah waxay leedahay meelo kooban wax loo baahan yahay in sharciyigi wax barashada dalka oo ilaa 1917 yaala baarlamaanka in isagaas inta dib lagu naqdo dib loo fiiriyo labo la xaqiijiyo lana kala cadeeyo shaqada wasaaradda federaalka ay wax barashada dalka qabaneyso iyo shaqooyinka gaarka ay ku yeelanayaan maamul goboleedida waxaan rabaa inaan kala cadeeyo laba arrin ali wuxuu ka sheekeynayaa waa hirgelinti waay aniga waxaan ka sheekeynayaa waxa way siyaasadii iyo qaabkii loo wada dhisi lahaa manhajkii iyo imtixaanadkii kulli loo wada sameeyay waxa maasantahay laakiin aad baa maasantahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa iyo caalamka ay dood ugu dambeysay Cali Xaaji iyo Cabdi Xakiin ay qayb galayeen inta aan kulmi doonaa habeen dambe nabad gelyo